Ouad Mahat Sentine, in merci infiniment, Ziad Bel Mahat Sentine, the man Tina Bintal can joke to and Salamaya, Markuba, the Marlabat, Ilahain Hanagar, but to others, and me. What are y'all? Dor Magaba Mesh Sodikin, in Kwas Nahadi Jerba, Walla Soka Kalai. Waa waa run laakiin malheureusement ragga aad soo sheegteen kuma jiro ninka la dooranayo kuma jiro waana nin madaragtay aan reer jibuuti u dhalan Wanin and reer jibuuti u dhalan Wanin reerka Ismaaciil Cumar Geelle ay ka shareen in badan bay uga shareen in badan bay ka hadleen in badan bay maaragtay isku wareejiyeen waa mid arrintu waxay taagan tahay arrintu waxay taagan tahay horta Ismaaciil Cumar Geelle wuu nidaayay Ismaaciil Cumar Geelle wuu nidaayay sheekadiisu way dhammaatay madaxweynaha marka ee la dooranayay oo reerkaasu ay doorteen dhowr qodob bay ku doorteen mid bay isku raaceen oo lama huraana waar annaku meesha haddaan ka baxno annaku haddaan meesha ka baxno yaana damaanad qaadaya xoolahayagii iyo dhiiggii aan gacanta la galnay iyo wixii aan boobnay 45 sannadood yaana damaanad qaadaya waa su'aal adag weyn waa su'aal adag midba markaas ay iyagu midba isku raaceen kow ciidanka lama taabsanayo ciidanka militariga ciidanka booliiska ciidanka nabadsugidda ayagu ay qorteen iyo ciidanka jamhuuriya lama taabsanayo siday saagu ahaanaya ciidanka militariga zakariya nin baa loo xil saarayaa oo ay isku raaceen inay zakariye ay ku bedelaan waa kolonel maxamed jaamac oo laga dhigaayo jananka ciidanka madaragtay yaa laga dhigayaa si fiican dhegeysta garda republikaanka kolonel maxamed jaamac meeshiisana waxaa la keenayaa oo isku raaceen kolonel wahiib force aeryank yaa la keenayaa maxamed jaamac meeshiisa si fiican ii dhegeysta mid kalena way soo wadaan cabdilaahi cabdi in meesha laga qaado oo la dhigo ninkii
كهوسي شغله هوشه وضي عبد الرحمن كاهن كولونيل عبد الرحمن كاهن يا لغا دغايا لو فيتور جنرال دي لا بوليس او قبنايا ماشي عبد العلي اما كسو غلال بو كوجي او با دبدي سو جوغي سغا امرده دي باي عبد الله عبدي لكن اما كا عبد الله عبدي سغنا بول كالا قلنايا وحا يقول مقالا ان رتريت لقلنايو رتريت انتسيبي يا لقلنايا عبد الله عبدي وامد وامد عبد الله عبدي رتريت بلا قلنايا حاسو هرمك le prochain président yan kadiganena wala shiray ismaaciil umar geele isagu dhinac walba waxa weyn waa down reerki marka walaaladii iyo gabdhihii iyo caruurtii wixii oo dhan way isdaba galeen islaantu sheeke waday oo ruwaayada inay wiilkeeda nagiil cabdalla kaamil inay meesha ay soo dhigtay ay meesha dhigtay sheekadu maya baa layidhi way qaraxaysaa nagiibna maaragtay maskaxaan uu wax ku wado ma jirto deed brimaturka meeshuu joogay makaadhe يرك با وحو قرقرا يسو وحو غرانايو ما جيرتو ساعدا كلنا مارتي قرودي سابس كجرا او قردا قردا بس كعبا و ورر مارتي كنتي بنتي او حق الهيه مارتي كباباي وانا كنين انا بابيان ومد جبوتي دلك جبوتينا اني كل عياراني بابيان نورمال بس كل عويان شن يفرت السنو هذي غير جبوتي هيا كلام مرن الدون كم مال كلمة جربة وكان الله يستر غير جبوتي إن حويانين هين إن بلاد ميري هين إن جدافدي هين إن وح مدركتي أنا وح بكد مقاني أي هين وحويان وغير كان وتو مدركتي ما ضحك شني إلى هاي وحونا سيجي dad bila damira dad madaragtay aan waxba qaadan kareen dad madaragtay wax walba ogol dad madaragtay aan madaragtay si kastoo loogu joogsado si kastoo loo dilo aan waxba madaragtay aan ku nooleyn farxaan cabdillaahi muusa oo ku salaamay ina 77 aween dhaweyd baan ku dhegaysanayay إن رنتي مركز قار كودن وانكو جعله وحيالات كواد ليسيد أدبا مارس وجعله مركا إن واد ما تسمتاي إن لقيس واحن مركا أمد دير جبوتي وأمد مدركتي أن ميل لور راعو إن جرين يكون رقم ويس كور راعين لذلك أن عشان يفرتك السنوات aan wax aan doona ka yeelaynay dalkan anakaaba iskale dalkan anakaaba iskale this is the problem waxa weyaan qofku hore baa loo yiri amaano kugu raagta inaad leedahaad ismoodaa marka dambe sefre marka dembigu iyaku un maaha reer jibuutina dembigu way ku jireen okay midii markaas waa la wada hadlay marka waxaan niga loobay merci 77 wal maasantay abti wal maasantay ina waan is ognahay labadeen si fiican maan isku ognahay ina laakiin qalbigaagu waa nadiif adigana habeena dhoweyd saad u hadlaysay aad baan maarta aad baan u jeclaaday marka taa daraaddeed waxaa laga soo qaaday labo saddex odaya yaa laga soo qaaday geerisa bulaxaar
iyo oo seli meesha laa bulxaar geerisa iyo oo seli oo seli yaa degan reer cigaalkaa degan ubaxteerisa tuse cher cousine cher petite sœur cher sœur compatriote tuse dans la vie pour construire d'abord il faut rêver et ça fait 30 ans que je rêve de devenir le futur président de Djibouti inshallah et ce rêve je l'ai en main adduu lahayra marka arintii waxa la soo qaaday saddexdooda kale laga keenay oo caaqilina waxa laga keenay geerisa waxaa laga keenay geerisa waxaan jecelahay weliba inuu yahay cuqaal madaragtay xasan guuleed ka soo jeeda ii sheeg bulxaar isaguna reerku ka mid yahay waa la soo qaaday oo waxaan jecelahay inuu maxamed jaamac iyo zakariye inuu u dhow yahay ka saddexaad ee laga soo qaaday oo seli deegaanka oo seli layraa yabadixda oo seli layraa wuxuu ka soo jeedaa reer cigaal bahfuur labadii iyo bahdii kale iyo waxay doonan baa noqdeen iyo reer cigaal baa soo fadhiistay tii familiga waxaa lagu soo gooyey oo familigu uu ka dhashay inuu cumar geele waxay doonayeen ay gacanta saareen amiin insha allah waxay gacanta saareen jaamac cali geele waa familiga waa ismaaciil cumar geeleyo familigiisu jaamac cali geeley doonayeen arrintu markaas waxay noqotay markay reer cumar geele khadarna waxay rabtay nagii beerantay oo wiilkeeda doonaysay wiilkeeduna uu socon waayey waxay noqotay markaas jaamac cali geele iyo waxay sor fadhiistay oo jaamac cali geele uu haysto reer cumar geele iyo reer cigaalki si fiican dhegeysta oo markaas uu ismaaciil taani aabe ka yahay maxaa jira markaas xasan madoobe wuxuu raacay uu garab joogsaday ismaaciil taani ninkaa mamaasane carab weyn ee saaxiibkay ahaan jiray ee abtigeeya wuxuu garab joogsaday ismaaciil taani meesha waa la kala baxay waa ismaaciil taani iyo xasan madoobe halkan waxaa markaa andesiin noqday oo kala walwareegayay kolonel maxamed jaamac iyo iishad muxuu ahaa madaragtay zakariye iyo labadii kale ee dhallinyare ee kolonelada ahaa air forceka iyo madaragtay maritiimka iyo jib clean oo isaguna maaragtay dhex boodboodaya meesha oo de maaragtay kolba dhinac egeegaya laakiin oo iska dhigaya inuu marna inuu cumar geeliya reerka uu la socdo meelna marna maaragtay xasan madoobiya maaragtay ismaaciil taani uu dabada ku wato bref meesha waa la soo joogsaday waa la ismari waayey si kastaa loo hadlay waa mid waxay gaadhay inay madaragtay ay meeshu ay qaraxdo oo laysku baaba-o waa reerihii markay wada joogeen waxaa dhacay markaas oo khatarteeda ka jiray in odayaashii soo kala dhex galeen saddexdii odayee nin sheegayay ee ka yimiday geerisa bulaxaar iyo maaragtay ii sheeg marka oo seli yaa arrintii soo dhex galay markay ciidamadii iyo ragga siyaasiinta iyo kii nabad isgudda iyo markay kala bixi waayeen waana la isgaranayaa
waana la isgarnayaa. Labadan oday ee buluxaar ka yimiday iyo garise ka yimiday mid bay mar aragtay meeshii ay dhaafi waayeen oo lama huraan noqotay. Waxay arkeen in deegaanka Soomaaliland ragga ugu badan ee qoriga haya ee jabhadda ee mamaasanka ilaalinaya lafdhabarkoogu inuu yahay reer Cigaal Ismaaciil Taani. Reer Cigaal Ismaaciil Taani inuu yahay ciidanka Jabuuti iyo Jabuuti dhexdeedana ay quwad aan la mari karin ay ku jiraan. Halkaas markay taagan tahay yaa iyaka laga inuku yaad keenaysin marka waa nin marka la qarinayo la aamusnaa waa ninku reer Cigaalow yaad keenaysiin fartay taageen. Waxaan keenaynaa Cumar, waxaan keenaynaa Cumar Xaddi oo loo yaqaano Abubakar Cumar Xaddi. Abubakar Cumar Xaddi waa l'actuel directeur l'homme fort du port de Djibouti iyo free zone-ka iyo waxaas oo dhan ninka gacanta ku haya. Waxaa meesha la soo dhigay oo ay ka wada hadleen Jaamac Cali Geele Maraykanna ma doonayo, Francis ma doonayo, China ma doonayo, waa nin maaragtay gubtay oo jooga maaragtay edadeega deedahan calanka maaragtay dabadii markii in yar la qaatay yuu fadhiyaa ku dhawaad 40 sannadood kama yara uu ku dhow yahay. Marka ninkaas weliba lacago badan oo tuugnimaana waxaa lagu hayaa Faransiiska, waxaa lagu hayaa dalkii Jabuuti, waxaa lagu hayaa Maraykan, waxaa lagu hayaa Kanada, waxaa lagu hayaa Dubai. Marka ninkaas adduun weynuhu nooma joogsanayo. Marka Abubakar Cumar Xaddi ninkaas maxaa lagu haystaa adduun weynaha? Maxaa lagu haystaa dalka Jabuutina? Maxaa lagu haystaa ninkaan? Lacag wuu dhacay, lacag wuu cunay, lacag wuu la baxsaday, laakiin intoo badan nin ismuuje maah. Waa nin maaragtay hoosta ka socda, miiska hoostiisu duulaa. Waxaa laga waa sumaraan, waa gujis, waa markabka gujiska badda hoose hoosta quusa. Waa nin maaragtay runtii hadday Maraykan tahay, hadday Faransiis tahay, hadday China tahay, intaba maaragtay iyo Carabtaba deed hoosta kala socda oo wejigiisu wuu badan yahay. Reerkii markaa waxay yeedeen waa rinuku 45 sannadood yaad gacanta ku hayseen, deed maanta nin kale oo loo dhiibi karo oo dhabar kaale oo reerka ah oo laysku hadlayn karo oo ciidankiina uu diyaar u yahay ma jiro. Marka wuxuu doonaa noqdo Cumar Abubakar Cumar Xaddi tuug inuu yahay waa la ogyahay, inuu dhacay dekedda Jabuuti inuu la daadagay waa la ogyahay. Laakiin dad reerku la cunayay Ismaaciil Cumar Geliyeer reerku la cunayay adugu hadal dhammaantii reerkii 3 oday waxay ku qasbeen inuu Cumar Geele iyo Khadra iyo Colonel Maxamed Jaamac Zakariya Xasan Madoobe in Ismaaciil Taani ninka uu keenay ya in madaragtay laga dhigo le prochain president, madaxweynaha oo reerku ay doorteen. Nin kale way waayeen, iskumana hadlayn karaan nin kaloo Cafara, nin kaloo Furlaba, nin kaloo Yoolis Muusa. Merci ubax, merci ubax, je sais. Nin kale oy keenaan oo maanta oo bisil oo de madaragtay intaasoo dhan maaragtay adduunkana yaqaana waxna soo qabtay
وامد ويوين او بكر عمر حدي كاس وحدامه ويوين نكلو عيسى ايو ديبايانا اسكما هلينين يادين او انا كالنو يابا عفرنا هذا الكي ذهب الشيري انت وي قادين هذا الكي وحي ولدت غير مدرتي عفرتي عفرتي عفرت توبنتها محمود علي علي يوسف مقعيس يا حسن عمر ابو قادر انا كامل نجي من داعي وسوي مرتي كجري شيكل ودن اوكي بيلا ها حد ونفي عن وامد من كلامه وجرا او يسوغنا مرتي دون قاتا او يسوغنا اموسي او ورك مركا لو شيغي لو ديبي يري ابو بكر حدي ان ان ابو بكر عمر حدي يعني والله شقين جري والله شقين انه دكتا كول شقين وانا صاحبك انا وخبا كما قبي وان دبا جوك سنايا وانا قله واي نكاس اي وخه ويان ما رتي وا مغعيسي ان الياس دوالي الياس دوالي وزير كماليه نكا فور لبه و اوغلااداي انو حد نوقدو مدحوينه جيبوتي مال اركا شيكل هلكي كسوتو هلكي كسوتو ارك عيسو سيفعني دغيست رير جيبوتي سيفعني دغيست عفري دغيست غدبوسيو دغيسو اساقو دغيسو وها سو سوقدا ان هدو تولان مار كول هاندي دونو دغيست سيفعني ورت رير إن عمر قال لي دمانتود مركي مماسان كدبو بارين مركي رقوال بأي بارين كي ماشا اي صوديق لهايين وحن نغل جامع علي قال لي وطوغ ويومدو نسان كاكايساتو ونغو قرحايا جيب كلين دوا إنا يولغو ما كمادرتي إنا وحن عايا لكن ده جيب كلين بابا لا يرابا شالي مركو كان ده جوي جيب كلين محل لوغو بحي ده كنفضو ميراي رقا مارت كنفضو ميرا اي مارتي كان ده كاميرا موريال ايو تورونتو ايو روكاس ايو مارتي كبير يوها شغل يسو حابد وحل لوغو بحي جيب كلين انا نيشي غاية لا ريالتي الي لا بكا جيب كلين انو وحضور اوغي اسماعيل عمر قالية خضرة ايو كوفي عيه كافية سبرا سلام عليكم ولا شيء سودو وميرسي هنا بيافني انت وكوفي عني لكن جيب كلين بريزدان يعني نقدا عمر عشرة راس قعن انت العنتي عشرة راس هل كان شغل هل كان صوص كوضو وحكروا مارتي دبج جوك سنة أمر كالو سي ودبج جوك سنة هل كابي أرنتو مريسا أبو بكر عمر حدي نكد كده جوجا جبوتي يا رير عمر قال يا زكريا جروب كيودن يا حسن مدوبه يا مدرة إيش المحوار اسمعي تاني أي سكرة عين وامد مرك حسن مدوبه وحلوح الساري إنه مرايك إنك كده تجيو وكسعيحه إن النكاس ماش على دقو وامدوا إنه عمر قال له إنه نوري هاي إنه رنتين إلهي باو أمد بان دبني سو قادايا وندبني حسوس يان دبني سو علنايا حسن قولد إلهي ونحرستيه مركيه ودنتي مؤكتين انت بري وقروه كجري وسحارته كجري مقرنسين مؤكتين حسن قولد مركو ودنتي تي إلهي وتمدي يا حسن قولد أفر بري وكجري سحارت أولا قرناي كاتجو يلا قرناي كذب اسماعيل عمر قال لي يا خضرة سيوا حسن حسن قولي حسن قولي لم يلا ما تنسى نضوب ينجعله ها ينجعله يجوبي بريزناسك وحوي مدي وآسكي سكا قيب قلي ماذا يسين وامايا حسن قولي وح آسكي سا يوتيوب يا مرتي فيسبوك دوبتان كاي دوبتي مرتي ارتديو
ملسوغلي مايا وحالو آسي سي مدركتي من مدركتي جيرتان كيس القرناي عاشا بقوري إلا ونحرستيه وركي ما ليسين سي لو آسي يسيه كل ماتي يدنا هبين مدوبة مارتي هوري لغاسي يا هذا هيا مرك ولا حسن قولد ولا عاشا بقوري وكا رياليتي وكا ما انت مركا إيه ساسي سي خضرا كيف يزي سا خضرا واحد صور نوضي واسماعيل نمارتي هوش الله وضي ما انت مركاس خضرا يا إيه رير عمر قيل او انتو دي برور تو اي مارتي هرموز كو اردايان واسور تقل انو اسماعيل عمر قيل مارتي تي لا يوتمدي واسور تقل سبان بوسيبل ووحرنا اي قرنا يان ويدونا يا مرتي مكان مرتي عبد الرحمن شيخ ما مجوك انه بحي وبحي جتي بلا جتي سافي بلو دو 20 عام وحن وحا بنانك لا يتوري انا مركا تاس مركاس وامدو عبد الرحمن شيخ يركير السودانيه اي هنا بيبقى كسو قادين اي كدغان بريزانغ مارتي كونستيتيون مارتي حجناية ليه بلود بان جعله يا عبد الرحمن شيخ وان قرنا ناو ما شو لو كنت تربيع كارتي سيس بان قصوه لو كرني انا عبد الرحمن شيخ سفع عمنا سنو غانا وحو قلو اي وحو يهين وان قرنا يا وحو قلو اي وحو يهين وان قرنا يا وحو النقضي بريقو النقضي جيشك يبريقو النقضي بروكرير كنا وان لسعلا وحو السمايي وحو قرب وحو اللو قل لي بنا واسماعيل عمر قال لي قل لي بي سغرا ووح اي غيركو اي اوغين او لغا فجغنا ايو مركا اي ساقا مركاس وحا لسكو ودا مصدح بلود مسلح بلود بنو دي منا او ليرا دورا شدي بان بان تهي دورا شدي بان بان تهي ان سماينو او اي اربيبي دي لما بلود صدح بلود لح بلود يا الاسكوا لكن غيركو حيقوان كو قارين اني صدح بلود اني كبدنا هذين لما بلود هين ها هو عبسيد الجفتة لما بلود صدح بلود اني كبدنا سي او بكر عمر حدي لو قد قبريزنا لكن ايمكا او بكر عمر حدي اربيبيد وكجرا وانو سوكرا او لسود العسية لكن ستروتا وهي وحا خشفي سلطان عبد الله الدبركالي مدحونا مستقبل كا خشفي وين سيناريو غاس وو قبتي ومد جوتينا ما انت وي اركسا وين ملقى الساعه ما ماسن يا عيسى يا دمانتو يا عفر يا فرانسيس يا مرايكل يا حبشي يا اريتريا وي ولا ملقى يعني. وانا لا تجمعيا صومالنا وي ملقى الساعه marka scenarioga suu gubti waxaan halkan maartay uga mahad celinayaa on salaam sharaf leh aan halka uga soo dirayaa rag reer jibuuti ee saaxiibadeey rag reer jibuuti ee saaxiibadeey ee arintaas si wanaagsan ila socodsiinay bariyahan odhan maartay waan la socday laakiin waxaan sugay ilaanta madartay ragaas ay fasaxayaan ay leeyin cabdallow siida marka waan la socday e on attendait waan sugeynay marka wa alhamdulillah rabbil alamin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waana mido in aan ummada la wadaago in aan ummada u sheego khatarta halkay ka soo socotana waa lama huraan ciise weyn iyo cafar weyn iyo gadabursi weyn iyo isaaq weyn iyo carab weyn bana inay malqaan reer cumar geele waxay wadaan aniga nin shay aniga le rien n'est impossible avec cette famille sawto mar hadda arkay siin gabdhihi reer cumar geele iyo wiilashi yuuya iyo kuwii kale iyo kii ka shaqeynaya maaragtay ii sheeg muxuu ahaa iyo gaadka iyo oo ooyaya oo baroranaya waxbaa jira ya ka shows marka waa suurtagal
إن عمر قال له إنه الصحارة كلها جرو والصورة قال إسماعيل عمر قال إنه الصحارة كلها جرو أولا قرنا عيو والصورة قال البروبلام كحويا يعني. إلى أي قور ما يقرنا عيان يعني. جسكا كون سفيني هذا كان عاو أن سيداي وأطال إسماعيل عمر قال له إن أي صوتو سيان عادي قوي أو كنين كي يربدي يكون مدان وران واركالي هذل أو دبركالي بيني أدو قصلا يالو واركي لكن مدبان نيشيك ايا شالي تولي كونسي دي منيسر كي يا جوي دي محمود علي يوسف سلوكي بريزيدي اسماعيل عمر قيلة الكو جوي دون دونا ارتدوغم حيث وصارتي محمود علي يوسف وهذل ايو قل بدان ايا ستو بركي سيبور فدير كو لا سيتواسيون Elle est vraiment très grave. Merci. Mais Oubah Teris, il y a une chose qu'on ne peut pas oublier. Il y a une chose qu'on ne peut pas oublier. Qu'on le veuille ou pas, ce pays, depuis 150 ans que la France était là, les 45 ans, ce qui fait 195 années. Presque 200 ans. 200 ans, le peuple de Djibouti a été divisé, a été tribalisé à mort, comme partout, dans tous les pays francophones de l'Afrique de l'Ouest, partout où la France a colonisé, ça a été le même système, le même refrain. Divisé pour régner. Voilà où atterrissent. C'est pour ça que moi-même, si je veux être président, je ne peux pas ignorer la réalité qui est sur le terrain, qui est Issa, Afar, Gedeboursi, Issa et Arab. Je ne peux pas ignorer. Et pour que je puisse mettre en place une nouvelle pensée, une nouvelle génération, un peuple uni, solidaire, et qui va avancer vraiment sur le droit chemin, il est fondamental de tenir compte de ces paramètres. Est-ce que je pense que je me suis bien fait expliquer? Ces paramètres, pour le moment, on est obligé de rentrer dans le système. Et le système nous oblige à parler Issa, Afar, Gedeboursi, Issa et Arab. Mais cela ne veut pas dire que Sultan Abdel Deberkali demain, quand il sera au pouvoir, il va jouer les mêmes règles du jeu qui sont totalement pourries et détestables et qu'il faut m'arrêter, radier de notre vie. Et ça doit commencer par l'enfance. Ça doit commencer dès le bas âge. Ça doit commencer à créer une nouvelle philosophie, une nouvelle pensée. Mais voyez un petit peu au niveau de la Malaisie, au niveau de Singapour, au niveau de la Chine. Voyez un petit peu ce qu'on appelle l'histoire de l'opium au niveau chinois. Voyez comment il s'appelle Mao et Jinping et toute la suite, comment ils ont rasé la royauté et les empereurs de Chine pour pouvoir faire un peuple uni qui est la Chine d'aujourd'hui. C'est un point qui n'est pas négligeable et dont il faut tenir compte concernant les États-Unis. C'est vrai. Dans ce contexte-là, moi j'ai beaucoup lu les pensées de Mao, surtout au niveau de Singapour. Quand on voit Singapour, d'où est-ce qu'elle est venue et ce qu'elle est aujourd'hui. La Malaisie, d'où est-ce qu'elle était et ce qu'elle est aujourd'hui. Mais tout ça, c'est un exemple. Le Vietnam, ce qu'il fait aujourd'hui, mais c'est ahurissant. En l'espace de moins de 30 ans, hein, le Vietnam est en train de monter. Il fait partie des zones asiatiques, mais qui sont vraiment... qui montent. Mais par contre, là où il y a les dissensions, là où il y a les tribus, comme au niveau de Binmar, comment on appelle ça
ce régime criminel militaire, comment s'appelle le régime militarisé là, dont la femme elle est en prison. Binmar, non. Oui. Bon, c'est pas un point. Ça, c'est un point. C'est divisé en tribus. Et ce qui fait qu'aujourd'hui, c'est la merde totale. Pyongyang, à peu près. C'est ça. Dans ce contexte-là, la tribu, on est obligé. La Birmanie, voilà, merci. Pyongyang, bref, voilà. La Birmanie. La Birmanie, pourquoi elle est à feu et à sang? Mais tout simplement parce que elle est divisée par centaines de tribus. Dans ce contexte-là, ceux qui ont réussi et qui ont fait une nouvelle pensée, c'est qui? C'est le Japon, la Chine, Singapour, la Malaisie, tous ces pays-là, qu'on appelle les dragons de l'Asie. Moi, personnellement, c'est l'objectif que j'ai, Inch'Allah, et les idées que j'ai. Et les idées que j'ai ne veulent pas dire que je vais m'immiscer dans les affaires éthiopiennes, érythréennes, somaliennes ou autres. Non, moi, c'est Djibouti. C'est ce 23 000 kilomètres carrés qui nous intéresse à vouloir reformer et donner un exemple à toute la région. Malheureusement, voilà, aujourd'hui, on a perdu 45 années. Ces 45 années-là, vraiment, on ne sait pas ce qu'on a fait. Wah an samay nay. Chani afrata kasim lo. Wallahi ana lagrini mat. Wallahi ana lagrini. Gudda fadnimo. Iskudris. Kabiyalet. Kulun. Mais je ne comprends pas, Oubahtéris. Des fois, tu me caresses dans le sens de la poêle, des poils, et de l'autre côté, tu vas à 180 degrés. Mais Deberkalen n'a jamais dit ça. Revois un petit peu mes cassettes vidéo. Je suis un homme de paix, un homme de justice, un homme de volonté, mais qui, des fois, s'il faut aller à la justice, il faut tirer l'épée de son glaive, mais il n'y a pas 36 solutions. D'ailleurs, comme tu le sais, Oubahtéris, un pouvoir ne se quémande pas, il se l'arrache. Personne va te donner le pouvoir si tu ne t'imposes pas, Oubahtéris. Il faut que tu comprennes ça. OK? Il faut que tu comprennes ça. Dans ce contexte-là, restons dans cette ligne-là, ne jouons pas à vouloir nous diviser. Et soyons concrets. Moi, je suis un homme de paix, mais je suis un homme aussi qui peut aller en guerre s'il le faut. C'est clair et net. Je suis un homme de paix. J'ai toujours milité. Mes pensées ont toujours été Haben Yemalimba, War Oumad de Djibouti Sesku Kana, War Afari Somali, Issi, Y Arab Sesku Kana. Soddon kaasinadood aan hadlayo iyo 15 kaasinadood cajaladaha aan duubay maanta waxay taagan yihiin 600 oo cajaladood bay yihiin oo lagaga qabanayo saacad ilaa 3 saacadood oo aan gelinayo waxaas oo dhan YouTube-kayga hadduu leedahay dhowaan Facebook waan ka saarayaa waxaan gelinayaa YouTube-kayga aan gelinayaa hadduu ilaahay ilaah marka anigu markaas maalin kalaatay ma qalloocsamin maalin kalaatay ma daadigin مالكلاتي مكرين نو توجور بريق قابان كجري بريق قاس سي مون دومين و فكر غيغا و فيزيون غيغا اي جي بيزوان دو بيرسون اي دو دوم اي دو فام كوم فو